dalkeena Soomaaliya waxaa ku nool kumanaan shacab dan yar ah kuwaas oo la daala dhacaya nolosha qoysaskooda iyagoo halgan ugu jira masruufka guryahooda hase yeeshee qaar ka mid ah qoysaskan ayaa gabdhaha ay dhaleen geeyay guryaha cidda kale si ay u caawiso shaqada guriga uguna helaan shilimaad aan badnayn balse sheekadeena maanta waxaan ku dul istaagi doonaa dhibaatooyinka gabdhahaasi kala kulmaan cidaha ay shaqada u qabtaan hadday ahaan lahayd jirdil loo geysto ama mararka qaarkood lacagta ay ku shaqeeyaan oo loo diido iyo dhibaatooyin kale Maryama Cali waxay ka mid tahay gabdhaha jaariyadaha ee magaalada Muqdisho waxay nooga warantay waxyaabihii ay la soo kulantay intay ku guda jirtay shaqadan waxaa ka mid ahaa in habeenkii aan hurdin oo saq dhexleyso kiciyo hurdada laga jafo waxyaalo aan jirin oo la tiro waxaa maala yacni ah iskiga dulqaato ina xataa lacagta la sii waayo waxyaalaha la diido bishii marka haaf shaqeeyo kala daa xanuunsado saq dhexleyso kicina alaab dhaq aan suuqas waxyaalo oo la qaban karo oo na micnaha anii shaqo xilliga jifo lay adi lii kici jiray dhibaato hooyooyinka dhala gabdhaha jaariyadaha ah maxay dareemaan inta gabdhahoodu shaqada jirto maxayse ka faa'iidaan su'aashaas waxaan weydiinay hooyo raaxa cali welwelka badan oo dareemaya waxaan qabanaysaa in ay cidi isku dhacaan wixii waa gabar yar oo meeshay dagaal rabshi camal samayso rabshida kadib haddana qofkii oo kaasoo kaleento loo shaqaynayo haddii hadalka isku fahmi waayaan inaa gacan qaad dhaco shaqada wax faa'iida marka oo qofku meesha nidaam shaqada ay tahay faa'iido waa ka haysanaa laakiin meesha nidaam haddaa ku qabanna kunka shaqeeyaysa faa'iido ku qabaysa ma weyda cunugiya dhib ku dhacay dhibkiisii xanuuna u keeni karaa daawadiis adaa ku taalay tahay wax cunta cunto ay raadinaysa wax la cuno dhibaatiisa badan ku soo bixiso oo dhibkii gadaal oo kusoo baxa cunugii oo xanuunsanayaa wuxuu keeni karaa qandho maxaa ku dhaca jugtay oo qarsantay gadaal kasoo bixiso baartaan iyo takhtir geysatadan mara abku soo fariisanaysaa jug oo tankiiseen ku dhacay qofki yar daawad sidan ku leeyahay waxba kuma dhufnano waa beenteeda oo suuraheeda gabadhaada Sumaya Cumar waxay iyana ka mid tahay gabdhaha jaariyadaha ah ee ka shaqeeya magaalada waxa ay sheegtay inay la kulanto mararka qaarkood shaqooyinka tan weyn oo loo diro kuwaasaan hore uga mid ahayn heshiiskii lala galay shaqada ka hor markii oo hoosha la qabto saana ku dhiisaa hool ma qabanayaa shaad dib u noqo midda kalena ee markii oo hoosha dhan la qabto guri dhan waa la siyaareena hoola qabana markii hoosha qabto markii hoosha dhan dhamee markii waa seexana dhanaag ay wiciisaa markii ii wacad iyada saana dhiisa kaala hoosha qab hoosha waa qabto markii la dhanaag taan wax ma qabana kaala hooshan qabada dheeda waxa ku soo tuureysaa kala dad ku soo tuuree Nashaad Bashiir Axmed oo ah wariyo iyo hooyo wax badan u soo joogtay dhibaatooyinka ay la kulmaan jaariyadaha ayaa inooga warantay qaabka gabdhahaasi loo geeyo shaqooyinkan. Waxaa jira dadka ganacsado oo gabdhahaas dalaal ah oo baadiyaha ka keeno $15 baawarka lagu soo raacayay ku leeyihiin $10 dilaalkooda waa $25 qaataan. Cidda u keenayaan ma yaqaanaan waxay yihiin. Waxaa u daran maalintaas $10 oo qofkaas isticmaalaya oo cunaayo. gabadha markay guriga la keeno tacdiye badan ay kala kulantaa gabdhaha waaweyn markaan imaadno dhanka caruurta aan kasoo gudubno cidda gabadha marka loo keeno cidda wiilal ay leeyihiin dadku isku iimaan ma aha waxaa jira owlaad iska falfalxun iyo kuwa hagaagsanba waa jiraan gabadhan waxaa dhici karto in dhibaatooyin ay kala kulanto horta jirdil waa imaanaa sometimes kufsiha ku dhaco Nashaad ayaa mar kale inooga waratay qaabka gabdhaha jaariyadaha loola dhaqmo markay ku guda jiraan shaqada guriga waxaa jira dhibaatooyin badan oo loo geysto gabdhaha ka shaqeeya guryaha marka guriga gabadha la keeno horta maalmaha ugu horreeya ma la qabsanayso first one cidda ay u joogto waxay sameynayaan wixii u yaalo dhan ee maalmaha hore ku qabanayaan marka dadka laba u qaybsaman kuwan waa caruur kuwan waa dad waaweyn gabdhaha shaqada laga keenayo kuwa caruurta ma xamili karaan mana la qabsan karaan matalan oo kale marka hooyada laga soo wadaayo waxaa lagu la heshiinaa gabadhaan inaynan dhar dhaqaynin
إن عنتنا كرينين لكن مرك لك إنه جري عدا لهاد قرشي واس بدلا وحلو ده قدركي وحلو كريا عنتدي وحلا دلا دع ده هوشي إن رهان نظافة هان ما في عن درك أي وضطة إن رلو مئيبيو وزارة ده يا يدها كوش خذ لحقوق ده عدنها محيك أوجهين دباتوين كان لو جيستا قبدهان محاسا وقرسيسا وحان سؤاشا سك جوابيا أغاسما واحد حقوق ده عدنها إي وزارة ده وينك أحمد عبد حسن وحان كشغينا وحا أغوين awareness وعي قلنت بلشدة سيدا loo yareey laha loo baabiin laha tacdiyada ka dhanka ah si guud bani aadanimada si gaar yani haweenka iyo caruurta iyo dadka disability ga inta cadiga yani la baabiyo amba yani na hoos loo dhigo waa awareness amba wacyigelin ku saabsan ayaan inta badan bixinna مرمر way jirtaa yani in oo qofka tacdigu ku soo dhaca aan yani kala shaqeyno sida uu cadaalad u heli laha si cadaalad loo helo cadaalad dadkaas ay u heli lahaayeen in yani maxkamad iyo saaso kale yani laga caawiyo way jirtaa wayna dhacday wax badan oo hore aan u qabnay noocaas ayaa jira takrifalka iyo dhibaatooyinka la kulmaan dumarka Soomaaliyeed ma ahan mid banaanka oo kaliya ka jira balse guriyaha qudhoodu kama marna ayaan aadin xisee warbaahinta qaranka Muqdisho.